فرادي. مركب حان أمهد علينا إنها هي أدى صدمة ومدب رسيس كان لسودي إن نغلا شقيان هي أدى حان أمهد علينا إنها قرب استاقى يسيدة يسوه هولين مسؤولية دي هي إن شعب كصوماليات قرقار كالقارسي وإنت القارسين كرو حان آدي آد مهد علينا إيو بغادين وصو جيدين إنها هي أدى صدمة قودة حان مسؤولين تيدي إيو شقالة هي أدى هيئة مرينتا مصيبوينكا قرنكا الصومالية دي صدمة ايا ماان تتضبكون ايشان بقلو قويس وحي قرقار معاوناء وقو قيب سيد ديگان كقرسبالي اي قبل كبنادير يدو افودو اي نقصو يسبشن بركيسان اي رمضان ايا هيئة صدمة وحي قرقار كان او قيب سيد قويسيسكو كوبان دانير نافو قود ديگان دو قصو بركاي حالة دي النينو يغوان قويسيسكان كمهد عدي معاونا دان قوبت لقو قيبين اي قرقار كان waxaa gobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka sadma sahra ali yusuf iyo xilibana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaas oo hay'ada sadma iyo ganka hay'ada oo ugu horeeyay gudoomiyaha sadma maxamuud macalin abdulle ku amaanay sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahaya agaasimaha waaxda gargaarka hay'ada sadma sahra ali yusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan يترد قويسيسكا كفايديستي شقدي صدح لان مع المود عن سو ودني ومانت إلهي إنو سورتق لي إن عن مارك سنة بدقبة أو بدقبة عن كوغر سينو ضد مساكين أو كسو قحي إن ديقام مدى إن شابي لدى خوصي باي إيه بكول إيه دولاد كمقالة المقدشو وحان مانتو جوغنا ديق مدى قرسبالي حافد اللي رادو een sarkuusta ama tabeelaha sheekh ibraahin si loo yaqaan waxa halkan aad u jeedaan gadaasheena jooga 45 kam dad ku nool oo ay wakiil u yihiin saddex xildhibaan aad aragtaan ee geesahayga taagan tirada dadkaas oo maanta daahfur aan uga dhigayno 1500 ayaan daahfur uga dhigayna 7500 todobakun iyo 500na waxaan qaybinaynaa faystoo hadii alla idmo intii ilaahay ugu talagalay ayaana ka faa'iideysanaya aan anigoo ku hadlaya hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka hay'adda waxa ay u taagantahay mar walba u gargaaritaanka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee halkeeyeen dagaalada iyo colaadaha iyo fatahaadada iliina xilibaan Cabdirashid Maxamed Nur Jilay iyo xilibaan Umar ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma maanta waxaan goobjoog u nahay haadir u nahay gargaar la gaarsiinayo shacab Soomaaliyeed oo kasoo barakacay deegaanka kamida Koonfurta Soomaaliya si guud anaga waxaan saaran masuuliyad guud oo qaran oo dhamaan shacab Soomaaliyeed ayaa naga saaran tahay isi gaar ah deegaanada qawaarijta ay ku habsatay oo dhibaato badan ay kasoo gaartay shacabka waxay kasoo barakeen deegaanadoodii waxaa kaloo jiray saameyn oo fatahaadii xaaladii El Nino ee gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed marka kaamam tiradooda aad u badan tahay ayaan waxaan maanta goobjoog ka nahay inaan deeq dhan 15,000 qoys maanta marka waxaan goobjoog u nahay laba fees ayaa loo kala saaray fees 7,000 iyo 500 oo la gaarsiinayo deeqdaas raashinka ah maalinta labaadna phase 2 gana saasoo kale 7,500 oo la gaarsiinayo 7,500 qoys marka hore waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda sodma oo muddo process-kan la soo waday inay nagala shaqeeyaan hay'adda waxaan ugu mahadcelinaynaa garab istaagga iyo sida ay isugu hooleen mas'uuliyaddii ahayd in shacabka Soomaaliyeed gargaarka la gaarsiiyo inta la gaarsiin karo waa ugu mahadcelinayaa dadaaladaas xoogan ay wadaan tiimka sodma inay sii xoojiyaan bulshada gargaarkan ay gaarsiinayaan inay sii wadaan maanta waa maalintii ugu horeysay oo aan daahfurayno deeq raashin aad u fara badan ayna soo siisay hay'adda sodma ama hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayna soo siisay nagu deeqday annagoo ah xildhibaanadii matalayay
qaranka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan hadana dadka ka yimid gobolada ka soo barakacay gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeelada Hoose marka maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah ay noo tahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay deeqdaas faraha badan ay nagu deeqday ay nagu ixtiraamtay hay'ad Sodma waxaan leenahay boqolkiiba boqol waan idin mahadcelinaynaa mahadi ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayay u sugnatay kadib waxaan aad iyo aad mahadcelin iyo bogaadin u soo jeedinaynaa hay'ad Sodma guud ahaan mas'uuliyinteedii iyo shaqaalaha hay'adda gacanta weyn ay ka geysanayaan iyo gargaarka ay habeen iyo maalin u taagan yihiin siday loo horumarin lahaa wax loo qaban lahaa dhibaatooyinka dalkeenii ku habsaday haday tahay fatahaadihii dalkan ku habsaday dadkii ka soo barakacay oo soo gaaray duuleedka magaalada Muqdisho oo aan hadda ku sugannahay Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah